bismillaahi raxmaan raxiim asalaamu calaykum waraxmatullaahi wa, wa barakaatu libaan xasanshu ayaa daawanaysaan kuna soo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka waa toddoba iyo labaatanka bisha afaraad labada kun afar iyo labaatanka qodobadaan idinla wadaagi doono waxaa ka wa mid ah shiinaha waxa uu go-aansaday inuu heshiisiiyo maamulka falastiin ee fataaxiyiinta iyo ururka iska caabinta ee xamaas kulan ka dhici doono magaalada beijing ee caasimada shiinaha wararkii ugu dambeeyey ayaan qodobkaas isla gorfayn doonaa xamaasna waxay sheegtay in fariin uga timid israa'iil ay soo gaartay oo ku saabsan heshiis cusub oo labada dhinac dhex maro oo xabadda lagu joojiyo maxaabiistana laysku dhaafsado fariintaas maxaa ku qornaa waan idinla wadaagi doonaa benyamin netanyahu ra-iisul wasaaraha israa'iilna waxa uu leeyahay dowladdiisa kama baqayso amar ka yimaado maxkamada i c jda oo lagu amrayo in isaga iyo saraakiishiisa dowladeedba loo jaro warqada lagu soo xiri lahaa qodobadaasi kuba kale ayaan si kooban saaxibayaal barnaamijkai idinkula wadaagi doonaa ebaweyne hadii uu raali ka noqdo igu soo biro asxaabteeda kamid noqo sbskribetsr hadii aada n horay iola joogtan oo aada mahaadsan tahaye muuqaalka ltaakaiabsoo aaba warrer aada u kookooban oo caalamka la xiriira oo si weyn loo hadal hayo ayaan doonayaa inaan idinla wadaago wargeys la yihaahdo wall street journal oo kasoo baxa dalka mareykanka waxa uu maanta oo sabti ah qorayaa in sirdoonka n washington ay aamiinsan yihiin kadib baaritaano hordhaca oo ay sameeyeen in valadimir putin madaxweynaha ruushka uusan ka dambeynin sida loo maleynayo weeye amarka in la dilo hogaamiyihii mucaaradka ee dalka ruushka alexey naveli kaasi oo xabsi ku dhintay bishii februaayo ee sanadkan sida laga soo xigtay wargeyskan sirdoonka maraykanka inkasta oo uu si rasmi ah u caddaynin oo loo soo gabagabeynin in vladimir putin uu auu ka dambeynin dilka naveley haddana waxay leeyihiin baaritaanada hordhaca ah oo ilaai hadda aan helnay waxa uu qeexayaa in putin uusan wax lug ah ku lahayn dilka hogaamiyahaas mucaaradka ah baaritaankan ilaai hadda la sameeyey waxaa laga helay warbixino sirdoon ah oo xukuumada moscow gudaheeda laga dhexelay iyo n macluumaad kooban ooioonaoo sirdoonka maraykanka uu sheegin halka uu ka helay laakiinse nleoned volkov nin la yiraahdo oo uh ah kaaliyaha hogaamiyahaas mucaaradka ee ruushka ee geeriyooday waxa uu warbixinta iyo macluumaadka ruushka ku tilmaamay warbixinno nacasnimo ah oo sidoo kale ah mid lagu qaslo waa sida uu hadalka u dhiga waayahay horey ayaa ruushka wuxuu ugu eedeeyey vladimir putin inuu ka dambeeyo dilkaas hogaamiyihii mucaaradka ee dalkaasi ruushka dhinaca kaleeta saaxibyaal isla maraykanka haddii aan kusii nagaano xukuumadda washington waxay leedahay shiinaha wuxuu doonayaa inuu dib u qabsado jasiiradda taiwan labada kun toddoba iyo labaatanka isagoo oo wado iminka diyaar garowgii ugu dambeeyey hase ahaatee afheyen u hadlay wasaaradda difaaca ee dalka shiinaha wuqeon la yiraahdo waxa uu leeyahay taiwan waa dhulka shiinaha sidaas darteedna diyaar garowga maraykanka uu iminka sheegayo waa diyaar garow mar kasta militariga ka shiinaha u wado si ay dib ugu qabsadaan taiwan iyo si ay amniga guud ee shiinahaba ay u xaqiijiyaan wargeys uh, xa la yiraahdo newswiek oo kasoo baxa dalka maraykanka waxa uu leeyahay shiinaha waxa uu aad u kordhiyey bilihii iyo sannadihii lasoo dhaafayba dhaqdhaqaaqa uu ka wado meela aan sidaas uga fogeen jasiiradda taiwan ae hore u sheegtay inay ka go-day shiinaha balse maraykanka wuxuu aaminsan yahay in afarta sano ama saddexda sano ay soo socoto shiinaha uu doonayo inuu dib ula wareego jasiiraddaas taiwan markana arrimihii khaza ayaan saaxibayaal idinla wadaagayaa nwafuud ka socoto ururka iskacaabinta ah ee xamaas iyo maamulka falastiiniyiinta ee fataax nwaxaa la filayaa inin wada hadal uu oga furmo magaalada beijing ee dalka shiinaha kadib markii labada dhinacba ay shalay oo jimco ahayd halkaasi gaareen wakaalada wararka ee reuters oo soo xiganayso saraakiil sarsare oo ka kala socoto ama kasoo kala jieda xamaas iyo fataax waxa ay leeyihiin labada dhinac nwafuud ka socoto gaar ahaan xafiisyadooda arrimaha siyaasada oo kale ah muuse abumursag oo dhanka n xamaas ka socdo iyo sidoo kaleeto azam al axmed oo dhanka fataax ka socdo ayaa waxay isugu tageen magaalada beijing qorshaha ugu weyna waxaa weeye beijing inay ka shaqeyso inay xoojiso sidii labada dhinac ay midnimo ama ay u midoobi lahaayeen dib ay u wada shaqeyn lahaayeen si marka dambena xaalada khaza iyo si guudba falastiin ay oga arinsan lahaayeen n uh, afhayeenka wasaarada arrimaha dibadda ee shiinaha uh, ninka layiraahdo wang wenbing waxa uu leeyahay dowlada beijing waxay go-aansatay in xamaas iyo fataax ay yihiin ragga falastiin gacanta ku qaban karo sidoo kaleetana midayn karo reer falastiin sidaas daraadeed loo baahan yahay marka hore labadooda in la mideeyo si iyaguna ay e, reer falastiin u um, midayaan eh, kadibna ay e, isaga dulqaadaan xaalada cakiran iyo suuqa oga imaanayo dhankaasi iyo israel xusuusna u saaxiibyaal n hadda ka hor gaar ahaan bishii febraayo ayaa sidan oo kale n ruushka wuxuu n isku dayay inuu heshiisiiyo maamulka fataaxiyiinta iyo xamaas kadib kulan ka dhacay magaalada moscow laakiin kulankaas iyo heshiisiintaasba n lagama gaarin nama ma aysan mirar dhalin waan arki doona kulankan ka furmayo dhankaasi iyo magaalada beijing ee dalka shiinaha waayahay qodobkeenna xigaha ayaan saaxib yaal u gudbayaa na xamaas waxay leedahay waxaan fariin ka helnay israa'iil oo ku saabsan sida ay u dooneyso in xabadda lagu qaboojiyo maxabiistana la ysku dhaafsado dokumeentigan xamaas ay gacanta ku dhigeen inkasta oo aan ilaaho hadda faahfaahin laga bixin waxyaabaha ku qoran haddana wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in n nah, markii hore qorshahu uu ahaa in afartan maxaabiist wejiga koowaad lagu soo daayo oo israa'ili ah laakiin hadda tiradaas hoos ayaa loo dhigay oo waxaa laga dhigayaa soddon iyo seddex waxyaabo kale oo ku qoran lama sheegin laakiin hadda xamaas ayaa iyadoo laga sugayaa bal inay jawaab ka kasoo bixiso n fariintaas oga timid israel sidii shalay aan idinla wadaagayna n xukuumadda kaahira waa masare ayaa waday n qorsho kale oo labada dhinac mar kale la isugu horkeenayo waxaana loo malaynayaa in masar iyo israel ay ka shaqeeyeen n heshiiskan cusub oo la horgeeyay xamaas si ay uga soo jawaabaan xamaas jawaabtooda ayaan sugi doonnaa intaasi ka hor haddii la helo waxyaabaha ku qoran n israail waxyaabaha ka yimid wararkeena dambe ayaan saaxibayaal idinkugu soo gudbin doonaa haddii eebaweyne raalli uu ka noqdo waa yahay dhinaca kaleeto marka benyamin netanyahu ra-isal wasaaraha israel waxa uu meesha ka saaray suurtagalnimada in maxkamadda cadaaladda adduunka ee i c j da ay jarto warrant ama warqadii lagu soo xiri lahaa isaga ama saraakiil ka tirsan xafiiskiisa wuxuuna go-aan noocaas oo kale haddii ay qaadaan maxkamadda i c j da ku tilmaamay mid aan waxba soo kordhinaynin sidoo kaleetana israa'iil aanay wax saameyn ah ku yeelan doonin oo halkeeda ay kasii miisi doonto xasuuqa ee kawada marinka khaza waxauu leeyahay marba haddii aniga aan xukun ka joogo israail ma aqbali doonto qorsho kasta oo caalamka ka yimaado gaar ahaan maxkamadda cadaalada adduunka ee fadhigeedu yahay magaalada heeg oo sida uu sheegay benyamiin netanyahu lagu cuuriyaaminayo xaqa israa'el ay u leedahay inay isdifaacdo banyamiin netanyahu hadalkiisana wuxuu kusoo aadayaa ka gadal markii maalin ka hor warkeenii ayuuba ku jire in warbaahinta chanel tollof ay tabiysay in maxkamadda i c j da ay ka fakarayso inay jarto warqadii ama warrant lagu soo xiro netanyahu iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladiisa oo wasiirka gaashaandhigaya cof garland iyo taliyaha militariga ay kamid yihiin maadaama lagu eedeynayo in ay meel oga dhaceen xeerkii iyo sharciyadii adduunka u yaalay sidoo kaleetana ay fuliyeen n xasuuq ka dhana gaza intaasi kadib netanyahu kulan deg deg ah ayuu isugu yiray wasiirkiisi istraatiijiyadda dermark wasiirka cadaalada yarif levin wasiirka arrimaha dibadda iyo israael kats si ay n oga hortagaan qorsho kasta oo maxkamada i c j da ay wado waayahay nqodobkeenna xiga ayaan saaxibayaal u gudbaya qabihii dambe inagoo kusii siqayno ndhinaca kaleeto maraykanka hadii dibaa nagu soo laabto warbaahinta maraykanka waxay leeyihiin xukuumadda washington waxay doonaysaa inay hakiso qorshihii maalmo ka hor ay ka fekaraysay oo ahaa inay cunaqabatayn saarto mid ka mid ah n guutooyinka militariga ee israel ee la yidhaahdo netsa yahuuda kuwaas oo lagu eedeeyey in ay meel oga dhaceen n sharciyadii caalamiga ahaa gaar ahaanna in ay wax u dhimeen dadka falastiiniyiinta ah ee degan daanta galbeed warbaahin la yidhaahdo axio saaxib yaal waxay tabinaysaa iyadoon n sheeginba magacyada saraakiisha ooay ka soo xigatay warkan in xukuumadda washington ay ka fekerayso inay dib u dhigto cunaqabateyntaas la saari lahaa n qeyb kamid ah militarigaas israeil sababta dib ey ugu dhigtana waxay tahay warbixin ka timid israael oo ku saabsan in guutadaas aanay waxba galabsanin oo maraykanka uu doonayo si kaldan inuu cunaqabateyn ugu soo rogo laakiin macluumaadkaas israa-el ka yimid ee maraykanka loo gudbiyey lama sheegin waxaa ku qornaa n oo aan eegi doona waxyaabaha halkaasi kasoo kordha saaxibyaal iyo ogolaada inaan intaas kusoo afmiro akhbaaraadkeenna intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xigaha nabadi